qoys ku nool deegaanka yombeys ee gobolka nugaal ayaa arrin la yaab leh xoolahooda ku arkay. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Qoyskan waa reemiyi yombeys oo nugaal ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ku habsatay in xowlihii laga gowracayo oo haddana aysanba arkaynin waxa gowracayo hilibkii unbay indhaha saarayaan. Amurtaasi waxaan ka waraysanay cabdiweli faarax warsame oo ka mid ah qoysaska mucjisadan ay ku dhacday. dhacdadaas waxay sootay hataadu shan dariir ay sootay ma garan. Maxay tahay marka? Waxay tahay wallaahi ma sheegi karo. Anigu waad ka bilaawaysan yahay oo waad daraysan yahay. Waxaa daraynaya wax la arkay ma aha neefku sii qofkii dadku u daran jiray ma u daraysan yahay ma garan. Haddii la bireeyo maxaa dhacaya kadib? Anigu haddii la bireeyo neefka waxaa dhacaysa in maaragtay lasoo qaado oo guriga la keeno ama qayb ka mida lasoo gooyo lagu keeno. yaa soo qaadaya marka micidaa arkaysaa ma mise wacidaa arkan? waxaa soo qaadaya adugu arki maysid neefka waxaad arkaysaa guriga hirigdiisa yaal ama waxaad arkaysaa isagoo saxamada iyo weelka ku dhex jira ama dabka kamarkaa marka lasoo dhigayana ma jeedin. adugu weeyaan si fiican buu arigu baxayaa shalay waxaa baxay saddex hal waxaa baxay labo daasi waxaa baxay labo haddeer bilbaa baxay sidaas baxay yaar. ma waxaad gasho aad ogtihiin baa jirta? maya wax hadda aan lagu ognahay oo cillada awal baa la baaray waa la waayey waa la heli mayo wax hadda sababa oo macnaha ka listay inay waxa sidaas wax noqdaan. marka idinku hadda maxaa samayseen? annagu waxaan samaynay haddaan hawshan arin annagu qur-aan baan bilownay oo markii ugu horreysay afar wadaad baan keenay qur-aanka waa ku dhameeyey soddonka jus waa saareen hawshii waa harig weyday. haddana waxaanu keenay wadaado kale oo afar ah iyaguna qur-aan bay saareen kala kala bay ka tageen hadeerna reerkii baanu joognaa annagoo badan waxaan u diyaarsannaa inaanu wadaado kale iyo culimo intaba aanu keeno. waaya marka dhacdadan oo kale ciday ku dhacday ama aad maqashay? maya walaale dhacdadan oo kale annagu ciday ku dhacday ma aanu maqal mana aanu arki jirin lamana sheegin. hadda inta waddankaana kuley waddankaan inta aan wada dhacdadaas oo kale xoolo sidaan loo qalayo loo diraynayo annagu ma aanu maqal wax sheegayaana ma jiraan. waa garta marka xoolaha la biranayo ma kuwa waaweyn ma mise waa kuwa yaryar? maya waa kuwa yaryar oo xoolaha u yaryar ariga xaraha oo maaragtay aarankaa weeye waxa la biraynayo arigaa bidka ku bilaabatay ari dan buu ahaa neef dameeyey haddeeraa kurtaagnaa isagoo weyn marka waaye. marka ma isku dayda xorada oo kale inaa ka radhidareerka? xeradii waa ka soo raray xerada reerta galaa laba hadii ku jiray wadaadadii horena iyaga ku geeyey. haddii hawshii hari weyday subaxdii baan gaari ka soo saaray subixi daraad foogaa baan gaari ka soo saaray xero kale waan xeradii u dhoweyn marka haddii arrintan kula soo gudboonaata hadda adu maxaad isleedahay samee? walaale anigu hadda waxaan sameeyo ilaahay maryadiisa waafasanayaa qur-aanka arrintiisa waafasanayaa ilaahay baa wax qaadi kara isagaa rad baa noo keenay waxaan isagaana naga qaadi kara ma garan. ilaa hadda ma jirtaa wax aad aragteen marna ama qof kale uu arkay oo ku saabsan dadka bal ariga iyo biraanaya oo xoolaha soo dhex gelaya? maya waxa qof yiraahda waxaasaa u jeeday ma jiro wax wax loo jeedo maa neefku isagoo fargenaya baa soo taagaysa oo dhiigku ka baxayo aan weli goyn ma garan. ma isleedaha dad baa biraanaya oo meelahan jiqda iyo maadaama ay tahay meel xooga dhici karta inay dhir leedahay dad baaba ku jira ma isleeda? maya maya arrintaa daba ma malayn karo waxaana ugu malayn karin hadda neefkii oo la dareeyey baaba soo taagaya ama waxaa la soo dulistaagayaa neefkii oo dhaawac ah oo markaa fargenayo markaa kusoo horda meeshii ka kacay midadi la taala meesha midida marka ma midi aad leedihiin ma mise waa midi kale?